waxaan u mahadcelinayaa madaxda ugu horeeya wasiir ku xigeenku General Sakiya Xasan Cali Geesay Abaadir madaxda soo qaban qaabisay madaxtooyada xafiiska Prime Ministerka gobolka iyo baxda kale iyo gaasimayaasha kale ee TV-yada idaacadaha wargeysyada iyo website-yada dhammaan waa mahadsantiin iyo hoblada waabiri dadan wada jecelahay baa tihiin marka hore baan anigoo iska jecel saxaafadda haddana shakhsiyaadka halkan fadhiya waxay aniga qiimo gaar ah ayay ii wada leeyihiin haddaan islaahdo mid mid ma xusi karo ilaahay markuu ku rabo inuu wax kula qabto wuxuu kugu lamaanayaa qof wanaagsan ceelka biyaha haddii qof taag daran oo itaal daran oo daciifa ama xaasidi biyaha kula soo saarayo isna waa ku dhimanaya adna waxba soo saari maysa laakiin qof qiimaleh oo daacad ah oo xoog leh hadduu biyaha ceelka kaala soo saarayo si fiican baad biyaha aad uga waraabin kartaan dadka iyo maatida iyo shacabka idinku xulan aad baan u salaamayaa wasiir kuxigeenkayga waan u mahadcelinayaa runtii mahadcelinta ma dhammayn karo saxaafaddu waan ku jiray waa run meel fog bay ka timi dalku 1991 markuu burburay 1991 wixii ka horreeyey saxaafadda dhan waxaa maamulayay state-ka dowladda oo saxaafad madax bannaan may jirin idaacadda iyo joornaalka iyo TV-ga dowladda lagu xidhnaa dabadeedna from extreme to extreme bal dadkii oo inta halkaa mar qura laga soo qaaday uun idaacadda reer Muqdisho iyo dhageysan iyo dabeedna xagga kale tegey oo la yidhi qof walba waxaad rabtana qor waxaad rabtana ku hadal waxaad rabtana samee waa laba extreme dabadeedna 30 sannadood baa markii dambe waxaasaan anagu la falgalay waan ka mid ahaa dadkii jeclaa idaacadda reer Muqdisho warbaahinta qolka kaydka cajaladaha heesaha ka soo baxaan aad u jeclaa marka xiriir baan iskala lahaa wariyaasha oo dhan baan iska jeclaayo cawkaan iskala sheekeysan jiray anigoo yaro marka runtii saxaafaddu hobigeyga ahayd joornaalka uu iskuulkan qori jiray iskuulka kaas walbalaar aan dhigan jiray joornaalka wiig walba soo baxa anaa tafatira ka ahaa marka markii dambenatii cusbadeed samaysantay baan la jaan qaadnay duruufo aa wada garanaysaan bay markaa saxaafadda soo martay waxay soo martay nin hubaysan baad rabtaa inaad ka qorto oo technicale oo ciidan leh habeen baan garanaya hargeysa intaan mid ka qornay buu ciidan soo diray oo wixii dhallinyaradiiba madaxu dhallinyaradii muroora dilac sababtoo ah wuxuu ku leeyahay kelmad caana buu yidhi ninkii wuxuu yidhi war aniga joornaalima caayna adaay caay adaay caay war anigu kuma caayna joornaalka marka dadkii oo aan kala garanayn in imika idaacadda la odhanayo wax la odhanaya marka dadku ma kala saari karaan warbaahinta iyo qofka waxaa taasi keentay in aynu soo marno inay wariyaasheenni ugu qiimo badnaa tafatirayaashii guddoomiyeyaashii suxufiyiintii ay maanta in badan oo ka midihii ay xabaal ku jiraan waxaan codsanayaa in daqiiqad laysu taago wariyaasha dhintay faatixadana loo akhriyo tusaale yar markii dagaalkii afghanistan socday baa amiirka dhaxalka ingiriiska leba afghanistan loo diray askari buu ahaa sida askarta kaleba dagaalka loogu dirayaa loogu diray marka mushkilad baa dhacday saxaafaddu waa warkii ugu weynaa amiirkii dhaxalka ingiriiska lahaba dagaal aadaya waa warkii ugu weynaa on the other hand national security-ga UK oo dhan haddii amiirkii la ogaado inuu ka dagaalamayo Jalaalabaad daalibaan oo dhabi dagaalkooda intay yaraha kale ka keenaan bay Jalaalabaad isugu keenaya si amiirka u qabsadaan labada warka waaweyn weyn weyn iyo amniga dalka in boqorkii dalka ninkii boqorka noqonaya la qabsado sidee loo midayn karaabaa dabadeedna waxaa laga hadlayay bil dhan oo loo fadhiyey suxufiyiintii waxaa lagu qanciyey warka muhiimka ah ee hodka ah ee xiisaa leh inuu ka weyn yahay amniga dalka horta halka aynu rabno inaynu midaynaa waa halka amniga dalka iyo warka xiisaa leh haddii warka xiisaa leh uu keenayo in 100 askari dhintaan haddaad tidhaahdo 100 askari baa ku goodansan jamaame oo aad sheegto oo 100kii la dilo adaa ka mas-uul warki waa war xiisa leh waa war khatara wax laga yaaba inay 1000 akhriyaan bejkaaguna kuu kala kaco laakiin 100 qof baa dishay halkaasaan rabnaa in aynu majority waa run sida cabdirashiid sheegay saxaafadda ugu horeysa ugu arfaansan baynu nahay afrika
meelaha Afrika ka mid ah meelaha aan tagay airportka markaan ka degay aan hotelkii tagnaa baas dowlad lay dhibo lay guur isku ilaali yani waa West Africa meelaha ka mid ah marka runtii inagu waxa ma lihin waxaanu inagu u baahanahay inaynu midayno amniga oo aynu wada shaqeyno waxa ugu muhiimsan waxa weeye annaguna waxaan leenahay qorshe halkan hablihii waxay ka sheegeen waxay halkan ka sheegeen hablihii maxaa loo promote gareen waayay loo dalacsiin waayay labaagaasime waaxid iyo qayb madax qaybeedyo badan ee wasaaraddu leedahay intaan joogana waxa arki doontaan madax kale sida ugu dhaqsaha badan waxaan ka baqayaa ninba igu yiri inuu boolka gaama meel iska shabaxdaano habluhu baad xalka u wada dhiibaysaa promote gareynaysa boolka gaama boqolkiiba shan iyo konton baa baarlamaanka Rwanda hadaba boqolkiiba shan iyo konton maya waxaan ku idhi shaqada dunida oo dhan sida New Zealand sheegayay gabadhaasi shaqada ka qabatay New Zealand way yartahay qofka qaban lahaa male shaqadu qofku ma aha cid yahay waxa muhiima qofkan inuu shaqada ka soo baxayo qofka capacity-ga leh waa in fursad la siiya qofka shaqada weliba gabdhu waxay kaga fiican yihiin commitment-ka inay wadi karaan shaqada in badan oo aanay laxlaxanayn oo ay straight yihiin oo ay ku habboon yihiin wax soo saarkooduna ka badan yahay Bangiga caalamiga ah ee IBS Bank wuxuu soo kordhiyay adeegga casriga ah ee IBS Mobile Banking Service ku maamulo xisaabtaada sida kugu habboon. Faa'iidooyinka gaarka ah ee aad ka heli karto waxaa ka mid ah inaad kala socon karto hadhaaga koontadaada mar kasta iyo meel kasta. Wuxuu kuu sahlayaa inaad u dirto lacag qof kale laguna soo diro. Waxaad ku bixin kartaa lacagaha biilasha sida waxbarashada, korontada, biyaha, TV-ga iyo wixii la mid ah. Wuxuu kuu sahlayaa inaad si fudud lacag ugala bixi karto ATM-ka. adigoo aan wadan mastercard-kaaga IBS waxaad si fudud ku heli kartaa dhaqdhaqaaqa xisaabtaada account statement waxaad ku maamulan kartaa mastercard-kaaga IBS sida inaad bedelan karto limit-kaaga ka xiran karto kaarkaaga haddii uu kaalmo sidoo kalena aad ka furan kartid waxaad si sahlan kaga dalban kartaa chequebook IBS isticmaalka iyo adeegsiga IBS mobile banking waa ammaan la isku halan karo ku maamulo xisaabtaada sida kugu habboon adigoo isticmaalaya IBS mobile banking dooro sahlanaan adeegsiga ammaan ku xirnow IBS bank